maamulka gobolka bari ayaa kuna looga hadlay amniga la qaatay xaafadaha magaalada Boosaaso iyo waliba hoteelada magaalada Boosaaso waxa faahfaahinta warkaasi noo haya wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Cadaani kulankan looga hadlay xoojinta amniga Boosaaso toddobaadkan soo dhaafnay ee ka dhacay laba dil oo qorsheysan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta aqalka degmada ee Boosaaso kulanka ayaa waxa la isku yeeray maamulada hoteelada Boosaaso madaxda xarumaha lagu hagaajiyo gawaarida iyo kuwa baawurta lagu xareeyo iyo gudoomiyasha 16 ka xaafadood ee Boosaaso ka kooban tahay waxana dhamaan lagu dardaarmay inay la socdaan xarumahooda iyo xaafadaha magaalada maamulka degmada Boosaaso ayaa soo saaray qorshe looga hortagayo falalka dilka ee Boosaaso ka waxana laamaha amaanka iyo sirdoonka lagu amray in ay bilaabaan diwaan gelinta goobaha ganacsiga iyo hoteelada magaalada Boosaaso sidoo kale gudoomiyasha xaafadaha Boosaaso ayaa waxa lagu amray in ay bilaabaan diwaan gelinta guryaha magaalada Boosaaso duqa degmada Boosaaso injineer Yasiin Mira Maxamed waxa uu sheegay in ay bilaabeen qorshe looga hortagayo falalka lidka ku ah amniga Boosaaso waxay u qaybin doonaan in foomam qof walba oo seexanaya foomkaas ka buuxin doonaan hoteelada markay foomka ka buuxiyaan subaxdii sida saldhigyada magaalada Boosaaso u keenaan war subaxeedka bay u keenayaan hoteelkii aan u hoggaansamin amarkaas albaabadan waxay kala baxeena waxaana noqonaysaa maxay tahay meel galgalina oo aan ciidana degin hoteelna aan ahayn ciidanka amniguna fasax bay u yihiin taliyaha ciidanka birmadka Puntland gaashaan la dhexay Beergel iyo mid ka mid ah saraakiisha sirdoonka ayaa shacabka Boosaaso ugu baaqay in ay xogta siiyaan laamaha amniga ee Boosaaso qofku noloshiisu waa amniga wey haddii amni aan la helin nolol ma jirto nabad ma jirto siyaasad ma jirto caafimaad ma jirto waxbarasho ma jirto ganacsi ma jirto foomamka 48 saac ee soo socota waxaanu ku talagalaynaa hotel walba oo magaalada ku yaala inuu haysto koobigiisa isagoo laga soo saxi doono warqad cadeyn inuu qaatay koobigaas gudoomiyaha gobolka bari dr yusuf maxamed waas dhada waxa uu raali gelin ka bixiyay nin shacab ah oo ciidamada puntland ee Boosaaso shalay ku dileen waxana uu sheegay askariga dilka geystay inuu xiran yahay sharcigana la horkeenayo aanu raali gelin ka bixinayno ciidanka maxayda dawladda dilay ninkii dilay gacantaanu ku haynaa uu xiran yahay dadku waxay nagu dhaliileen nin baa dilay ciidanku waa badnaaye maxaa ninka loo qaadi waayay may dhicin raaligelinna waa ka bixinaynaa gudoomiyaha gobolka bari waxa uu sheegay in shirkadaha ganacsi iyo hoteelada qoryaha yaala ee lagu waardiyeeyo inaan loo ogolaan doonin haddii aysan amniga ka qayb qaadanaynin qoryahaasi ma jiro qori dambe oo aan amniga nagala shaqaynayn oo goobtu joogo aan wax ka qabanayn waxa weeye ma ogolaanayno waxa weeye daabshiil qori baa oo la salaama qori baa yaala labada u dheelo ku xiga midna waxa weeye isma dhaqaajin tema suurtooda marka horuse waardi lahaa qori maayo qoryaha oo la midna ma daba gelin waayo magacii hudheelka hudheelkii waxa lagu dilay muhaayada magaciisu waa qarimaaya gudoomiyadeeda waxa uu sheegay in dadka wax dila ay maal galiyaan ganacsato waxana uu carabka ku dhuftay in ay yaqaaniin dadka ganacsatada ay maal gelinaya dadka dhiiga qubaya waxana uu sheegay in ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan ganacsatadaasi magaalada amnigeedu waa soo celinayna haddana waa amni argagixisa ku jirta waa keenayna shaashadahaas aanu keenayna ilaahay idinkii rajo badanna waa qabnaa information badan iyo xog badan gacantaanu ku haynaa waxa weeye dhowrka bari uu soo socda waxaanu jecel lahayn inaannu dadweynaha muu ahayday hor keenno cidii falalka geysatay iyo cidii kale oo ku ka muu ahayday ku gacan siisay intaba aanu keenno ma aha tirada argagixisada magaalada ku jirta kaliya ma aha tirada dadweynaha iyo ganacsataha waa la shaqeynaya dadka qayb ka mid ah magacyadooda iyo meelaha degan yihiin iyo meherada ay haystaan intaba waa la ogyahay ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka bari waxa uu fariin u diray mulkiilayaasha guryaha Boosaaso waxana uu sheegay in dadka dilalka Boosaaso ka fulinaya guryihii lagu qabto ay dowladda la wareegayso mulkiilaha gurigana la horkeeni doono sharciga waxa wallaahiya guri allaale guriga aanu muxuu ahayday ku qabanno qaybtood waanu haynaa qaybna waa qabanayna guri aanu ku qabanno inaan dibadda loo arkayn sidii kuwii horeba aflaan doonaa sidii kuwii horeba cagafyaha la gelinayay bogcadaasiiro waa laga dhigayay sababtu waa ay tahay bogcad u abuuran dhiiga bini'aadanka inay daadiso oo laga kirayo oo kirada magaalada caadiga lagu badiyo oo qofku dhaqaale ka doono
waxay wuxuu noogu yaala majru todobaad gudhiisa ayaa waxa magaalada Boosaaso si isku mid ah loogu dilay Rabina Xariis Tijanaha ka waraabiya taliya ku xigeenkii saddexaad ee booliska Puntland marxuum Jaamac Saxardeed iyo agaasimaha madaxtooyada Boosaaso Colonel Aadan Gaas Huruuse waxana wali jirin maamulka gobolka Bari iyo laamaha amaanka saxaafada dad ay u soo bandhigeen oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dilalkii ka dhacay magaalada Boosaaso balse waxa socda baaritaan lagu baadi goobayo dadkii dilalka ka geystay magaalada Boosaaso. Amse Abdirashid Jaamac warbaahinta SBC magaalada Boosaaso.